بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسور دوادا خضب بدا ورك ورباهن تي اس بي سي حلقان كو ودورون حدي وإلى هيدمو مقدش ويدن كغي ما عندونا أني وشرماكا حسين وإذن ورمي دونا هساعة خضب بدا هرنع ورك يا كدا وندون تان وحاكم دا madaxda ugu sareysa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay bandhig farshaxameed iyo sidoo kale hidaha Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho ka socday maamulka gobolka Banaadir uu soo agaasimay masuuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye Soomaaliland ee gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay habeenay la sheegay in ay gacanta ku haysay xafiiska xisbiga kulmiye uu leeyahay oo ay sheegeen in ay waxyeelo markaasi u geysteen taageerayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani. Duqa caasimada garoowana waxa uu xaraga ka jaray mid ka mid ah xarumaha ganacsiga casriga ah ee laga hirgeliyay magaalada Garoow ee caasimada Puntland uguna baaqay dhalinyarada iyagu in ay markaasi soo bandhigaan hal abuuryada si ay ugu faa'iideystaan bulshada kale ee Puntland. Xisbiga talada haya ee kulmiye ayaa habeenkii xalay ah xaflad soo dhaweyn u qabtay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal. Hidaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyay markaasi loo arkayay in nabaad guur uu ku yimid iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo isagu isku hoolay inuu dib u soo celiyo hidaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa warbixin warka aad ku daawan doontaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyo kuwa ugu daroon. U diyaar garow warka oo dhammaystiran intaan hawada ku jirna. Warka wixii ku soo kordhay waa in la socodsiin doonaa hasaatee qadar yar oo xayisiin ah.